amsterdam iyo nawaaxigeeda ayaa mar kale yeelatay goob ay soomaalida amsterdam iyo inta u dhow degani ay ku kulmaan kadib markii ay burburtay rugtii ama gurigii jaaliyadda hore ee samfao oo ahayd jaaliyadda ugu weyn soomaalida ee dalka netherland shir ay dhowaanta isugu yimaadeen xubnaha jaaliyadda soomaalida amsterdam gaar ahaan odayaasha iyo guddiga cusub ee ururka ayaa lagu qabtay goob cusub oo ay jaaliyaddu leedahay oo ku taalla amsterdam west kadib in muddo ah markii ay jaaliyadda samfao burburtay ayaa meesha waxaa ka baxay oo yaraaday ama gabaabsi noqday wadajirkii wax wadaqabsigii kulankii iyo howlihii arrimaha bulshada ee ay haysay jaaliyadda soomaalida amsterdam iyo magaalooyinka yaryar ee ku dhow ee samfao waxaa kaloo si weyn loo dareemay dibudhac weyn iyo kala daadsanaan ku timi soomaalida amsterdam jaaliyadda guud ee cusub ee soomaalida amsterdam iyo nawaaxigeeda ayaa magaceegu noqon doonaa somali participacypunt amsterdam oo loo soo gaabiyo s b a waxaana lagu rajo weyn yahay in ay la wareegi doonto soona celin doonto howlihii waaweynaa ee ay jaaliyaddii hore ee samfao bulshada soomaalida u haysay xubnaha guddigan cusub oo kaashanaya ganacsato soomaaliyeed ayaa sheegay in ay mar kale maanta soomaalidu yeelatay goob iyagu gaar ay u leeyihiin oo sidii jaaliyaddii hore ee samfao lagu kulmi doono waxay sidoo kale kula dardaarmeen odayaasha amsterdam iyo nawaaxigeega in ay sharafta soomaalida wax wadaqabsiga horumarka adeega bulshada dhammaan rag iyo dumarba loo tooso iyo in ay guddiga iyo xubnaha ururkuba mas-uul ka noqdaan goobtan ay soomaalidu maanta gaar u leedahay waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaaliyadda soomaalida amsterdam iyo nawaaxigeeda s b a oo arrintan ka hadlaya dad guddiga ardada isxilqaameen dadka isxilqaameen dabaan dhalinyaro uga qabdeen odayaashii hore shaqay soo qabteen wax badanay soo qabteen way soo dadaaleen meelay keeneen haddana markii ay meeshii banaanaatay waxaa la dhahay saan macquul maaha sidaa labada socotaan oo qof kasta uu meeshan joog uu ka dhareegsan yahay dhalinyaradeeni waddankan ku noolahay khaasatan magaalada amsterdam ku noolahay qeyb badan oo kamida oo kusoo hiro jiray imaa jiray ay u aheeday meel ay dhibkooda kusoo bandhigtaan haddii ay dhib haystana qof kaloo ka caawiyo soomaaliya heli jirtay maanta ma jirto qaar badan oo kamida guryola-aana ku dhaadhigta saas awgeed waxaan aasaasnay meel aan wax ka bilowno alxamdulilah ilaaha maada iskale maanta waxaan haysanaa meel aan fadhiisano ku shirno waqti nagu soconin maxaa la yihahay sheeb koronto wax walbaana kaleena anagu madax banaanaha waxay ka dhib badnaa lahayd marka aan meel qol kale inta degno aan saan dad isugu yeerno aan dhahno maanta see wax u bilowna laakiin maadaama fikrada isku keenay wax ka bilownay waayo aragnimadii hore aan wax kasoo qaadanay aan meel joogno aan meel wax ka bilownay maantay waxaan isugu keen yeernay inaan dhahno maadaama aan wax bilownay sidee wax kusii socodsii karnaa xubinnimadeedii dadkii hadda maanta haddii xubin laga noqdo contributionkii inuu noqdo jaaliyadda uu aado oo jaaliyaddu ay mataqaanaa ay kiradii iyo wixii ma garanaysaa meesha ay ka bixin lahayd ay ku bixiso wixii kale oo dadaalah oo sidii sofa ay walba u dadaali jirtay ah oo culayska intaa leega ay u qaadi jirtay ah dadaalkii marka in la geliyo mujtamacdi in dib loogu celiyo dadkii oo wixii ma garanaysaa ku yimaada wadma waxaan u malaya inaad loo wada socotaan haddii kumeytiga oo kaleeto kumeytiga dadaal badan dadaal la sameeyo waxyaabaha kumeytiga lala qabto dee waa wax uun laga faa'iidays dadkii looga faa'iideynayo noqonayaa marka waxaan qabanayaa organizationkan s b r s b r marka waxa weeyaan waa sidii sofa oo kaleeto waa fareenkhin xubin baa laga yahay dadkaa xubnaha ka abaa hadhow taladeeda yeelan doona inkastoo ay jiraan ururo iyo jaaliyado yaryar oo ay soomaalidu gooni gooni iyo gaargaar hoose u leeyihiin haddana waxaa lagama maarmaan ah oo mar walba loo baahan yahay dad bulshada soomaalida gacan qabta oo ka caawin kara dhibaatooyinka bulsho ee la soo dersa sida tarbiyadda ubadka turjumidda waraaqaha wacyigelinta bulshada dhiirigelinta waxbarashada iyo shaqooyinka isboortiga dhallinyarada isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga qowmiyadaha kala duwan ee dalkan ku nool iyo inay si guud u helaan talooyin iyo tusaale ay xaqooda ku heli karaan soomaalida amsterdam iyo nawaaxigeedu